سوري وهذا دمانتين وردك دقا يعني دين سيدا ان ورك دق دقا هو عدو ارتوا ورك دق دقا يعني دين سيدا وامد لكن وردك لو بدن ايا حاعد دونا كدق دقا يعني دين سيدا ايان سيد دينية ايقا شير قرية انا اقو حق شير توان كو هدلا وايا وحك لين كما دل بدو شير باني دي كدل بدأ كريا انا فوق يسان قرا ان arintii oday muusa daacuun ku karinayay jabuun Ethiopia ayaan waridin ka sida aan muuse urta barito iyo ila caawa waxa Ethiopia lagu soo ahgeysa lagu soo dhaweynaya kaysar wasaare ku xigeenkii Ethiopia iyo saraakiil wato سودو ولاد المبارك كندي سودو سودو هذا دمنتين وريك شير قريا ان تشندر تشندر تشو تشو ريا ما قاعد على قامين الاسلام هاي سودو سلطان كتتك ان وركا ردي سيدو حاوغو اوي موسى اولي قوش كي سي سي وطا دقنا ان شلق ان شلق نو سينين هورنا وارد كوشه واحد كود مركه دقيق والله ابو راعي شرو مركه القارتي لو لا دعو ayuu odaygaasi aqliyay istaabaan isiri waa ogeydeen dagaalka laascaanood markuu bilaabay ilaa iyo maantii la soo eriyan doono warka daaba lahaa aqli kale keen ilaa iyo kaba ka soo ordo ay deel la yaab muuqday way arkayseen isdaga markii imanka tiyo kala socota waxa ummad Soomaaliland joogta la hadlaysa soo dhawow abiixi askaro waxa ummad la hadlaysa waxa ummad Soomaaliyeed la hadlaysa waxa la leeyahay war cadawg ah ayno soo xambaari war Itoobiya waa cadawgeena war adeer kada inta uu sugayay ay allihi wuxuu ka sugayay inuu saxeex madaxweyne Soomaaliyeed uu helo saxeexina waa aniga idin sheegay oo uu helay oo Xasan Buste ayuu ka helay ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Dhiiqo ama Xasan Gulguurte anigu ninka waan dhaliilsanahay boqolkiiba boqol Xasan waayahay saxeexii markuu helay waa kii Itoobiya la tagay wariga sheer garayay bartiina 130 kii naas waa ku soo dhawaanaya warkaan idin sido dhowr warba waan idin sidaa oo aan isdul taagi doono shilis oo midii burca ku saabsan yahay midiina kan yahay midii awdal iyo sanal ku saabsan yahay waan idin sidaa aan wixii markuu qooshay dhab jalaq inoo ma siinin ummadii reer awdal baa mudaharaaday uma jeedo ummadii ilaahay baa mudaharaaday uma jeedo burciye hargeysiye berberaan laga ogolayn shaqadiisa waxaasi maaha isaga waxa uu muuqda qura itiraahda arladaba waa noqodana adigana kursigaano ayaama kugu haynayna ayaa muuqata intaas ayaa odaga muuqata hadaba maxuu yahay warka degdegan idin sida caawa hargeysa waxa ku soo wajahan oo qaybo ka mid ah loo kala xira burco iyo hargeysa dhammaanteed ciidamay wixii uu hayay ayuu daadiyay wadooyinka waraalka ku soo qoray aadan been sheegayo wuxuu leeyahay Itoobiyaan baa la soo dhaweynaya bal sideen u jabnay ee u qaran jabnay ee u dhimanay ee bilaayiqiin u noqonay ee aynu u dhimanay bal hadda Soomaaliya iyaga oday sagaashan maraya ayay qaybi qabyaalad kula safanta oo aayihii ubadkooda iyo mustaqbalkii caruurta ummadda Soomaaliyeed uu oday sagaashan jiro xafaayadii uu hadhay حباش الدول تاغني دول كيني نو قدر حراشيا هرغيسا يبر يبر او ودوين كعيدن با لغو داري وحا لليه وحا سو سودا رئيس الوزراء كو خيغنكي ايتوبيا وح كلا وما سو سودو معلوم ما هينو جيليه امدن نينك لا سو دوينيا معلوم ما هينو ددكن ربو دولكودا حراشيا دنتي معلوم ما هينو ربو ددكن سغاشن جير كو دولكودي كو ريبينيو Itoobiya dinteeda ayay wadataa bad iyo beriba inayadu la wareegtay rabtaa Washington 100 dheeraadkiina 8 dhaafiya waxa ka yeegaysan walaalayaal bal sheerta uu ku hiiliya waayahay hargeysa iyo burco iyo berbere caawa ciidan wixii uu hayay Muuse Daacuun wadooyinka ayuu qaba wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare ku xigeenka Itoobiya la soo dhaweynaya tabadilif noqon ogaa gumeysi jeceela alleliti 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 waayahay waxa la leeyahay ra'iisul wasaare ku xigeenka Itoobiya ayaa lagu soo dhaweynayaa ay saraakiil wato maanta saraakiil baa dhumasho ku timi Itoobiya hargeysa
idinkoo daawanaya idinkoo reer Soomaaliland weegaya idinkoo qolqolo u kala safan idinkoo waadeer ka ile ayaa carruurtiina mandhicirkooda la cunaya mandhicirkooda la shiilanaya oo la karsanaya sagaashan jiraan cimri u hadhin ayaa dhulkiinii iyo ummadiinii idinku dul xaraashaya badi iyo bashir oo u ordaya isagu aan qof u rabaa jirin wallaahi billaahi tallaahi baanu iska daa soomaali kale reer samatalku uu yahay wallaahi baanu rabin isaga waxa u daran kursiga cid ku sii haysa oo xusbiyadan ku haysta meeshay iska hortaagtay iyo raggan ordaya ee ku haysta ogyahay inay ka qaadayaan cid iska hortaagtay iyo ciidamo uu kula dagaalamayo ayaa u daran oo isagu u badiya beriba u xaraashaya waayo wariga sheer gareeya billaahi calayga idaacadda balfalow garay war idaacadda isgareeb taaga war idaacaddu waad saluugsantay dadka la jooga war dadka ila jooga ma dad maxaa ka qaldan dadkani la jooga waan yaabanahayn iyo idaacaddu waad adigu waan garan lahaa dayraan dadkii wadnihii ku cadeeyey qalbiga berito ninkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagu sheegay etoobiya ayaa lagu soo dhaweynayaa hargeysa waxaan leeyahay reer soomaalilano arrintaa u diyaargarooba waa qawaacib waa amxaaro laydinku soo rarayo etoobiya waxaa leeyahay 20 kilomitr baanu siinay oo badabu muuse daacuni nagu yidhi ma samaday soo maraysaa dhulkay soo maraysa xitaayadaa qaadanaysa hargeysa iyo gabiilay iyo intubas iyo awdalbasaan idi hore idinku sheegay iyo saylac baygu wallaahi 10 sano ama 15 sano waxaan gaadhayn waxay noqon doonaan etoobiya saxa oo gundhada etoobiya ay noqon doonaan orodo xuduudkii oromaduud lahaan jirtay soo eeg waa la soo raro lafa ciiso maraya ee kilidhka oromada habeewal jigjiguu dacalkiisa yimi diridhabaa galay hereer baa galay allah halkanuu maraya waa soo socdaa hargeysuu laqayaa marka dambe hargeysa ayuu laqayaa ummadda soomaaliyeedey miyaa daawanaysaan xaaladdu ficil bay taagan tahay ummadda somalilan joogtay miyaynu daawanaa miyaynu eegnaa dhulkeeniyo 90 jir inagu dul xaraashaya xabaasha dul taagan miyaynu eegnaa oo daawanaa oo muuse yidhi adeer daacuun bee yidhi adeerkay kaaga la safanow kuma rabo ilaahayna wuu ku arkaa inaad dariiqii xaramka loo marayay difaacaysa sidii loogu fududayn lahaa ilaahay wuu ku arkaa dowlad militari oo diktaator oo dhakada idinkaga timi ma haysto intii ciidanka ahayd ee goojacadda ka soo badbaaday buu wataa oo idinku digdig leeyah walaalayaal garoonka cadowga ka soo degaya berito shaqadiina ka qabsado walaalayaal u diyaar garooba berri waxaa soo degaya 4 sarkaal oo etoobiya laygu sheegay la etoobiyaana iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii etoobiya waxay u socdaan badiina iyo berrigiina say u qaadan lahaayeen ayay u socdaan macluum maaha inay idin jecelyihiin ama idinku dakhran yihiin ama idin rabaan maaha way arkaan ilaa ummaddii ciifa oo bilaayiqiina oo dhimatay oo 90 jir dhulkoodii ku dul xaraashayo aad tihiin way idin arkaan oo way idin jeedaan allah akoonka lihiina wuu idin arkaa oo aad cawran tahay oo qarmuun tahay ilaah waa ku arkaa waayahay walaalayaal waxaan idiin sheegayaa arrintaa u digtoonaada oo qalbiga ku haya oo berri la socda haddaan caawa guuro ku soo gelin ciidan laydinku degdeg leeya lama hayo dictator idin qabsaday maaha xukun militari idinkuma qabsan oo siyaad barro xukun militari inagu qabsaday noocanba maaha ina cadowga ummadda soomaaliyeed cadowgiisu ahaa waxaa ila yaabtaan marmarka qaar baan idhaahdaa jabhada snm etoobiyay dabada dhigtay dowlad soomaaliyeed bay la dagaalamaysay dhibtii doonaan dadku hatirsadaan etoobiya raashinka iyo hubka soo siinaysay sow lama odhan karo markaa xitaa jabhadu cadowbayhid cadowbayhid soo lama odhan karo oo cadowga ubadka yagiyo annagayhid soo lama odhan karo marka si kale dhinac kale la iska taago waxaan arkay islaama tv-yada taagan oo balballaadhan oo inagulo sistamka qarashka qaata kuwii xoraystaa haysta nawaakii axmed mirenoo sheegay inagii jabhad ba mayhayd
شقنا كوما إلى هاي ما نقرأنا إن نمكر عند هرو دين لا يدكوا يحرى يستاه يستاه كي كحرى هل تقالي قليل منا ولا ما هي حمد كي إنما لبوا مريض وأنت جاي سقي هذا ترى بشعبه سكوا بصدع عيدا كيبو أنت وجو بندى هذا ترى بيبقى الله مري جوسي ويني أنت سينا بن عدو سمريو هذا ترى بيقول كده هم مرونا وحد ما يناقي بيا موسي محمد بيو قبصة أنت أبتش عليه ميت ومريسي إلى ترى بيو عيدا كوجو بندى موسى بكرة وتجوسي وينو مرا كوس وين أمرك مريسة عن غفكا فقول من بعدين ترى بنتي سفير يجي هنا إلى هنا كهنا ما أنتي إلا دري أنت يبغى وحكة قعرة ريد دا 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 وحكة قعرة ريد هل كهنا أحمد يبدو شيء سبنا عدا عصوك قعرة استوى واحد وعيه واحد أنتي ستبو هل كه أيو طلاب ناي كاسوري دقال بنغا أنتي كه هل كاسوري موسى يمي هل جوا ودقال كو قادو أسلم من أبو شجعان كرايو والله إلا ما هيو أرد صبر تاريخ ديت واحد بس ورديا واحد عارفتين هرجيسة دوش يزعل جسمي حتى صور هذا لبده إن دادير مش تاعني حتى لبده ده مه واتي هذا يالك ليه وروا أنا كا صور هذا نور ديكا صور هذا إن هذا كله كوش شجعتا بركا واحد نيشة كيا تد هوس تي نوكو نمنايو نوكو هوس نمنايو يتبيو شقينا يا بيه هاي أو دواني لفا أو في تالينه أي أي كوش شجع كرا أو أران كرا إن ما أنت أنا وطا هلكي والسعوديين يلو ودي وطا وطا هلكي هذا هو مدى الصومالية دو حانو شيغي ورمياد داوو نيسان أرينتا مسوح باكا قبا نيسان إنه دين دي للك يغا لغادن مايو للك يغو إيب ماه وحاله له أيالي لو ريغي تا هلكا صندقيا قودب كحيغا أودل إيا سيل البنك واح الله يا أولا الله يالكو شير غريغا أودل إيا سيل الأمد تشوكتا أيان الله الله يا walaal la yaal heera oo dal yar heer salelo dad isku ma jiro wax u badkoodi iyo aayahoodi la iibinayo gumeysiga loo soo wado oday sagaashan jiri kursi ku ilaashanaya waa dhulki u badkii nabadi iyo bari waa wixii ala haydeen ee ka awow ka awow waa soo joogteen soo joog soo dhow taliya daacdo oo heera oo dal yar heer salelo ka kaca fadhiga ummada soomaaliyeed u yeedha ummada soomaalilaan u yeedha wixii ahaysan la soo baxa walaalayaal taal meel kasta ha idin dhigo hal idin xasuuqe fadhiga ka kaca oo ilaah baridi ku dhaartay fadhiga ka kaca